kulanti waxaanu wanaagsan halkani waa RTN TV studio magaalada Nairobi ku soo dhawaada warkii oo si wada jir ah idinku akhriyaan aniga oo Cabdir Saaq Socoto iyo Sagal Mustafa Xasanuur qodobada warkayga aad ku maqli doontaan waxa kamid ah halkani Kenya ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyay waxaa laga dareemay koronto la'aan xoogan magaalada Muqdisho ayaa wali waxa ka socda dhageysiga qodobada musharaxiinta doonaysa inay u istaagaan hoggaanka golaha shacabka ee Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ka cabanaya shaqo la'aan xoogan wixii ka dambeeyay kadib ganacsatada yaryar markii laga joojiyay inay ku ganacsadaan hareeraha wadooyinka xaafadda Islii qaar ka mid ah odayaalka gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta Soomaaliland inay joojiyaan ololaha doorashada oo ayna ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen dowladda Iran ayaa ku dhawaaqday baroor diiq 3 maalmood ah kadib geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dalka Iran Raka sportigana waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ugu cadcad inuu ku guuleysto abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka oo FIFA caawa xaflad lagu qabanayo ama abaalmarinadaas lagu bixinayo lagu qaban doono Zurich iyo FIFA oo ka fikireysa in ay ballaariso tirada dalalka ka qaybgalaya koobka adduunka